haddana aqalkaagu ma wuxuu ku siiyay inaad guri aan lahayn gubto alaabtaada la baxo dabada ku hol ya alaabtaada la baxo dabada ku hol iyo ku imanay mid kale raga raganimo horta maxay ilaahay inoo siiyay war waxa jira wax leeyahay xeer raga oo aan hadana shariiciyan diinta islaamka meel kaga qoray oo aan buugaagta meel kaga qoray laakiin horta gabad igu tiri gogoshada dan iyo gurigaagan adiga kama helin baa wad foolxun tahay nin leh boola doorreysiin ku kursanaya horta didil way yar mudanta laakiin goos kirid il badooj yar lu ka jabi gacan xitaa ugu dar waa caadi laakiin gub السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وانا قوم سفريت وقداو سنو هليتي في فلا دايتو كو عايز سبسكرايب صار فيديو لايك صار ادي اد بدكم حسن انت وش فيديو قداو سن ورنيو وحنينا هنا فيديو كي تدبات دم كيس كيس لودي ادو بلاهم بشان مو انت كان بلودي كيس كيس وانا سو يرا دهنا او كيس كمر كي لواد مريم مر كي لواد ندعوت لا سي ديري انت كيس كاي سعودين انت غوني كور كلا سعودي مركا بل وخي ان رايدي اما فكر كي كلا بحي اين بل اني سو غدبين تونا اذن ويد لي اي تونتا سو غرميسان gar ilaahay bay taqaanaa eeg inagu marley labadiiba meenaan joogin anigu intaan yela misaan sheegay marleyba meeshii meenaan joogin laakiin maxkamaddu waxa weeyaan adigu waa xaq soorki Soomaa inagu maxkamaddu way leeyahay dii weynoon la falqayna let's go ee qolkaas la sii xijiray marka qolkii ka soo bilaabay waa gubay ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tagay waxaan dhahay luulay qolkaan alaabtaada ka qaado intaan kula yahay gubaan dhaxaniga intaas markii hadalkeena maraayo way iga soo tagtay anina qolkii aan ku sii jiray taleefankayga wixii horta aan dan muqaalka saaid ku sii wada dheereeyo wax laga yaabo inuu isna hadalka laba mar raqato anigana hadalkay ku yarabato markaa anay isoo wada koobiyay horta markii horeysa wuxuu gabadheeda waxaan isku qabsanay intii ogna way ogtay gabadheeda waxaan isku qabsanay waxay tahay adiga kaani helin aad tagano waxaan doonayaa nin oday inaan guurso 600 dollar bishii ugu bishanaya ee gurigaagan baan ku kursanayay alaabtaadan kaanta warsaas aqliyan markay sidaa u eegno qof Soomaali ah oo diin haysta oo Ilaahay garanaya horta inta oranayay lama eeg soo garmaysa qofkuna u dhito qof inagoo si Allaah iraxme in de markaan maqraati beenaale waxa ay u fogaayaa ama de maqraatiisu fogaayaa bale magarad oo inaan ku cadeynina aan oranaynin ma oranaan uu ninkan kursanayay laakiin waa waxyaabaha ugu fudud isagu baad isagu kala gabadhiisa ku gubi karo intaas ay tiri aniguna waxaan siri gogoshaadan aad adigu dhigtay iyo waxaagana adigu samaysatay in cidi kaaga dambayn hadda ugu weyn maxkamaddu waa weydiisay su'aashay gurigan doonayo inuu alaabta ku dhex gubo ma lahayn sabiye waa karo garmiis haye aqdanow aqalkaagu ma wuxuu ku siiyay inaad guri aan lahayn gubto alaabtaada la baxo dabada ku hol ya alaabtaada la baxo dabada ku hol iyo ku imanay mid kale raga raganimo horta maxay ilaahay inoo sii war waxa jira wax leeyahay xeer raga oo aan hadana shariiciyan diinta islaamka meel kaga qoray oo aan buugaagta meel kaga qoray oo aan meel alaali iyo meel dafaa dunida kaga jira kaga qoray xeer raga leeyahay soo garmiis waxyaabahan aad ku kacayso wax adigu wad ka tagi karaysaa waa wax iska easy wax daacsad iyo ma wax fadhi is google iyo dacsad ka badan ba waa shaqaysta ilaahay inuu ka dhigo lacag baa ku soo gasho wad iibsan karaysaa naagar aad ku soo karaysaa ciyaalkaagi bay haysaa ilmahaagi ay haysaa hadda iyada kaga tagi wiil ciyaalkaaga kaga tagi meel garan wiil ciyaalkaagu nolol wanaagsan ku noolaadaan ya wadde gobnimo bilaash lagu ma helo gobnimo bilaash lagu ma helo dadku meel kale ka eegayaan halkaas oo taqaaya soo garmaysin in waxa kaaga daran horta aad qana umar kan la sheegay anuu aad qana la baxay kiiskan hadda qana umar kan la sheegay gabadha waydiis gabadha waydiis waxba yaanan maanta way istaal oo nays ridin gabadha horta waydiis sababa han dirtuu inaan tayari adigu horta waxa tiin markii aan qolka kale ragad garoonka diyaaradda iiga yimaada aan ku casuum jiray adigu dadka adigu ii yimaada aan galin jiray markan alaabti ku soo gubay ayaan iyada qolka ugu yimaada markaas ku luulay alaabta ka taala meeshan ka qaado qolkaan waan soo gubay eeg uma sheegin xitaa waa caqli uma sheegin oo aanan u sheegin bayntiis ka socotay dalagta oo ku gubatay waa caqli laakiin waxa tiri qolkaan waan soo gubay luulay kana waan gubayaa alaabteedana nin iga dambeynayo adigoo intaa yiri caqligeeba siiyay inay guri holcayay iska gasho cabdi qanow
نيم سوالا ساعد يا إيه هذا تكوبات إيه كيس كوس حي سواتها تكوبات إيه كيس كوس حي سواتها حتى النتر هذا هي مش يجين قل خا أنا أشوف العيب إيش شو قرمز أنا واحد تري أنت كصوص عري أنا مروي إنتي مالك صدق خبص ذيك تشيح واي تبي تدور صوص عري هي الخير يا رنا مركي أنا تقولين لو ريسني جي وحي تري هو يوم مركي قمني سيان وان أركي تبي تدي شوكتي تبي تدي مركي شوكتي نعدي لما يشوفي شو قرمز عدي لما يشوفي هي قاجر مخراتنا ورتوح للودر يواحد يا معوال وح الله لأي وحا مخراتي ماشي اللي سو استاجي اي وح بلايهين بدرول بوصوغة تيو مركي دمبارا وادو كوكو دا مرخاتي فوريا مهوايه هي محلونا يسوا ولا اله دي المادري هي ديو المادية هي يا حا محكمة شرعيقا كياني اي قفقو مخراتي فوريا بيانا ولبا ايدو ولبا لداريو اللي هي وحو الهي ilaahay wuxuu kugu ogeeyay sheeg qof la leeyahay maxaa ku soo watay kiiskan oo bankaga sheegaya iyadoo aan lacagna lagu siinayn oo bankaga sheegay aqal gaabli aan ka shaqeynayo aqal kan ba shaqeynayo qof aqalka u saaxiiba ayuun baad ay wax fahmi kan soo garamays abdulqaru abdulgani marka kiiskaas waa dish laakiin urta gabar igu tiri gowashaadan iyo gurigaagan adiga kama helin baa wadfool xuntahay nin leh boora doorri siinay ku kursanaya horta didil way yar mudan laakiin ku iskirid il badooj yara luka chibi gacan xitaa ugu dar waa caadi laakiin gub il kaadu qabtaa weyna in la isku iyo in gudin iyo magaranaysa mandar qiyo waxaa la isla dhaco waxa weeyaan waa dagaalada ugu warwaalane magarad ya intaqaanu abdi gani waadishe waadishe ana xitaa kam khaatiir kaase assalaamu calaykum.